السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما قياسي تبان سلامي عشان كان عقو سابسن yahay sideen kombiyuutarkeena ugu maamulayn mobilkeena ana ku isticmaalano team viewer waxa laga yaabaa qof walaalka dhibaataysan inuu ku dhaho mobil kombiyuutarka ayaad gaalaysan adigana mobilkaaga androidka ama mobilkaaga iphone-ka ayu nooc mobilkaaga haysatid ka maamuli kartid screen-kaaga waxa laga yaabaa mobilka dadka qaar inay aad ugu isticmaalaan aqoon laakiin ay yaqaaniin kombiyuutar sida kombiyuutarka loogu maamulo inta badan cashada team viewer soo sharaxnay waan soo sharaxnay iyo ciladaha si looga bixinayo inta badan waxa muhiim ah inaad ogaatid mobilka ma ku isticmaalaysid wax tusaale ama aan isticmaalayo TV mobilka waxa laga yaabaa inaan magaalada ku maqanahay ama waxbarashaan ku maqanahay kombiyuutarkan oo updating iyo waxyaabo badan feel ii download gareenayo waxaan ka maamulayaa mobilkayga ayaan si sahal ah ka maamulayaa marka in tusaa sidaan mobilkeen ugu maamul lahaydeen team viewer markaan bilaabo marka waxaad samaynaysaa mobilkaaga tag kadibna waxaad tagtaa play store-ka ayaad tagaysaa kadib marka play store tagtid waxaa ku qoraysaa team viewer ayaad ku qoraysaa kadib team viewer ayaad ku qoraysaa kadibna waa kaasi toos ayuu kugu soo baxay kadibna click ayaan ku siinayaa marka tii qoraba team viewer hoy ayaan search ugu samaysaa darteed waa ii dhow yahay kadibna waxaa leeyahay team viewer for remote control midka laga maamulayo control waay noocyo badan ayuu leeyahay laakiin waa kan control kadib waxaa leeyahay install ayaan ka dooranayaa si aan ugu shubo kombiyuutarka kadibna ma ogoshahay accept ayaan leeyahay waa ogolaa in kombiyuutarka lagu shubo kadib wax yar ayaa sugaysaa downloadka uu wadaa si ugu shubo mobilkaaga faylkiisana waa 18.32 kilo megabyte waay wax yar ayay qaadanaysaa inaad sugtid hadbana waxay ku xiran tahay internetkaaga speedkiisa marka waxaa laga yaabaa inta badan indhahan dadka qaar waa la yaqaanaa barnaamijka laakiin qaar dadka badan way yaqaan laakiin muhiimadda qofkaan aqoonin ayaa ka faa'iidaysanaya sababtoo ah isticmaalka qofka ugu yaqaana laakiin dad badan ayaan aqoon u lahayn marka waxaan tegaynaa applicationka ayaan tegaynaa barnaamijka intaan kusoo baxno kadibna programka ayaan dib u furaynaa kadib markaan programka furno wuxuu noo soo saarayaa meeshan aan ku isticmaalin ID-ga aan gelinayn on kombiyuutarkan kula xirnayn waa kana sidaan inoo kusoo baxay kadib 4 step ayaa noo soo saaray kadib waa inaan dhinka bidixda aan u riixnaa waa ka dhinacan ayuu riixnaa mid saddexaad wadno afraad kadibna ujeedaa wax yar shortcut ayuu ku sameeyay desktopka ayuu ka sameeyay folder icon aan ka wadaa kadib waxaan leenahay searching ayaan furayaa team view ayaan ka qorayaa kombiyuutarkayga kadibna waan soo furinayaa marka wuxuu i tusayaa ID-ga aan isticmaalayo aan rabo kombiyuutarka ID ayuu leeyahay gooniya oo TV kastaba kombiyuutar gooniya markaa ku shubtay kan iska xir barnaamijkan kadibna copy ayaan leeyahay marka waxaa muhiimada inaad isticmaalo labadaas passwordka iyo ID-ga browserka markaa tagtid TV website-kooda booqatid free download-ka ayaad ku dhufanaysaa si aad usoo download gareysatid waana free commercial ha isticmaalin professional isticmaal marka passwordka ayaan copy leeyahay kadibna waxaan furinayaa mobilkii right click ayaan ku leeyahay control V ayaan isticmaalayaa okay ujeeda waa soo saaray control V ayaan leeyahay si toos ah saan ID-ga ugu shubo sababtoo ah mobilka kombiyuutarka ayuu ku xiran yahay laakiin adiga caadi ayaad ku qoraysaa kadibna done ayaa leedahay kadib markaa dhan dhaadid waxaa leedahay si toos ayuu ugu xiraa kombiyuutarka remote connected wax yar ayaa sugaysaa ujeedaa waiting ayuu ku dhahay macnaha in la soo galay sidaas ayaa ku dareemaysaa team viewer-kaaga hoos ayuu kugu soo qoraa marka qofka passwordka ayuu kaa dalbanayaa kadibna passwordkii ayaan gelinaynaa meeshaas waxaa lagu leeyahay passwordka geli bartnerkaaga qofkii bartnerkaaga ahay kale inaad passwordkiisa isticmaashid kadibna ujeedaa waitingka kadib waxaan leenahay copy ayaan leenahay kadibna waxaan leenahay inta control V ayaan haddana isticmaalaynaa laakiin adiga koodka caadi ayaad u qoranaysaa laakiin inta badan aniga markaan magaalo isticmaalayo si waxaan u isticmaalaa inaan message-ka ku qorto ama qalin ku qorto caadi u qaato kadibna si toos ay ugu xirmay laakiin waxaad aad ogaanaysaa iskuma maamuli kartid sababtoo reflection ayuu sameynayaa mobilkii iyo kamarada ku duugaysa wixii dhan kadibna okay ayaa dhahna commercial ayuu leeyahay laakiin ma ahan kadibna waxaan leenahay continue ayaan leenahay si aan u wadno kadibna ujeedaa inuu reflection sameeyey marka kan ayaan hoos soo dhiganaa marka waxaan isku dayaa inaan mobilkayga caadiga ka isticmaalo kadibna
si toosa reflection ma sameynaya. Kadib haddaan taabto all apps ayaan taabanayaa, waxay furmay application si toos ayuu ugu furmay. Mobilkayga aan ka isticmaalaa, wayna aad u sahlan tahay. kadibna apps-ka ayaan dhinaca rabo u wadi karaa. sababta mobile marka isticmaalayso waa touch moogtahay, gacan ayaad ka isticmaalaysaa, aad ayuu fudud yahay. kadibna ka soo laabanaa wixii program banaanka ayaan ugu soo baxaa. kadibna waxaan leeyahay computerka ayaan double click siinayaa. kadibna hard diskiga aan rabay ayaan double click siinaa. meelasha ujeedaa si toosa ayaad arkaysaan. marka haddana waxaan click siinayaa document desktopka aan dhahay apps-ka, si toos ayaad ugu jeedaa desktopka folderka kaliya yaalay apps-ka. marka barnaamijkan sidan ayuu ku fudud yahay. markaa ka isticmaalayso mobilkana sida muusku kale uu ka sahlan yahay. waxa kale isticmaalayso waa fartaada, si tartiib ayaad u samayn kartaa si danahaaga. haddaan isku dayo xitaa tvkan xiro, ujeedaa markaad muuska ka isticmaalaysid xoogaa yar waxaa u malaysaa inuu wax yar dib u dhacayo, laakiin waxaa aad u sahlan tahay computerka markaa ka maqan tahay oo programna ku socdaana, ama inta badan markaan youtube-ka upload garaynayo fiidiyooyo waxa laga yaabaa inaan joogin close maskaan iska xiray. marka insha allah bidna kaliya waxaa muhiimadda inaan kala faa'iidaysano. shaashadiisan inay madow tahana background waa ka bedeli kartaa si toos ah daarteed. sababtoo inta badan markii tvkaaga lagu jiro computerkaaga waxay caddaynay inuu screenkaaga backgroundka madow yahay. kadib okay waa iska xiraa waxdhan. kadibna mobilkana waxaana commercial ay leeyihiin laakiin ma ahan okay ayaan leeyahay. marka insha allah bidna kadib fadlan wixii su'aala iyo wixii cilmi aan kala faa'iidno comment-ka ku soo qor waxaad fikrado qabtid. insha allah bidna video hadda ka heshidna fadlan like iyo subscribe iyo sharing inaad la sameyso. anina subscribe waan ku sameynaa insha allah bidna qof kasta igu soo darsado si toos ah ayaan ugu darsanaa biduuni sakana. insha allah bidna kariim waxaan rajeynaa kheyr caafimaad. wixii su'aal aad qabtid fadlan comment ku soo qor. dhammaantiin waa mahadsantihiin akhyaarta youtube ee la socoto ifahmi axmed shafiic commentiga soo qoraan. waana mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wajazaakum allahu khayran.